السلام عليكم ولاليال ميل والبؤاء الجوكتان كسو دوادة كانالك اقون رادية وحان مانت كوفا فاهن دوننا ولاليال موقال كينا وحير او كميد اهسويالك الشيخ الاسلام ابن تيمية هل كانوا كانالك اقون رادية كسو دوادة داوة ديال موقال كينا او دن ابن تيمية شيخ الاسلام مقع ابن تيمية أو رنوى تقي الدين أبو العباس أحمد ابن عبد الحليم ابن عبد السلام النميري الحراني وحاوكودا شاي مقالة حران كونفورتا تركيا سندكي لحبق اللحدن إيكودي هجريادا وافقسن كن لوابق اللحدن إيسدح دي ميلاديادا أبيه وحاو أها فقيه حنبلي أه يرانتي سيهر وحاوكوصو برباري ابن تيمية مقالة حران كتب قاردي ستضب سندير قويسكي سوحا أي أها يامين magaalada Dimashq weerara kaga yimid dhanka tataarka daraadeed markii qoyska gaaray magaalada Dimashq waxa uu waalidkii Cabdul Xaliim bilaabay inuu cashiro ka aqriyo al-Jaamic al-Amawi kadib markii uu yara koray Ibn Taymiyyah waxa uu u jihaystay baadigoobka iyo barashada cilmiga waxa ayna taariikhyahanada sheegaan in uu cilmiga ka qaatay wax ka badan 200 sheekh culuumta kala duwan tafsiirka hadiiska fiqiga iyo luqada carabiga waxa uuna bilaabay Ibn Taymiyyah inu cashiro aqriyo kutubtan alifo isagoo jira 17 sano kadib dhimashadii aabihiis sanadkii 682 hijriyada wax yar kadib waxa uu bilaabay in uu galo booska aabihiis aqriyana cashiradii uu aqrin jiray aabihi Ibn Taymiyyah waxa uu marar badan la kulmay xabsi iyo dib waxaana u horeeyay sanadkii 693 hijriyada kadib markii uu xiray gudoomiyaha suldaanka waqti yar asagoo lagu tuhmay boorinta caamada arinkan sabab tiisana waxa ay ahayd in uu u babac dhigay mid kamid ah nasaarada kadib markii uu ka soo gaaray in uu nabiga sallallahu alayhi wa sallam caayay bartamaha sanadkii 705 hijriyada waxa markala lagu xiray qaahira isaga iyo labadiisa walaal sababtuna waxa ay ahayd mas'alada arshiga alle subhanahu wa ta'ala hadlidiisa iyo soo degistiisa iyadoo sidaas oo kale ay jireen marar badan oo sheekh la xiray waxa uu Ibn Taymiyyah la noolaaday weeraradii tataarka ay ku soo qaadeen Sham waxa uuna door weyn ku lahaa ka hortagidooda isagoo ka qayb qaatay dagaalkii la magac baxay Shaqxab kuna lahaa saameyn weyn waxa uuna aad u dhiirigeliyay muslimiinta kuna booriyay la dagaalanka tataarka asagoo markii labaad u jeestay suldaanka mamaliikta asagoo ku boorinaya dagaalka wuuna ka yeelay suldaanka waxa uuna dagaalkani dhacay sanadii 702 hijriyada maalin sabti ah ramadaan laba ay tahay waxa uuna dhaxmaray dagaalkani mamaliikta oo uu hogaminayay Sultan Nasir Muhammad ibn Qalawun iyo tataarka oo uu hogaminayay Qudlushah Ibn Taymiyyah ayaa aad u booriyay muslimiinta una dheeranayay dadka isagoo dhahaya markaan waa leedin gargaaraya oo waad guuleysanaysaan hogamiyasha ayaana ku dhahayay dhah insha Allah waxa uuna Ibn Taymiyyah ugu jawaabayay insha Allah tahqiiqan la tacliiqan hadii Alla doono waad guuleysanaysaan dhab ahaan waxa uuna daliishanayay Alla subhanahu wa ta'ala على هذا الكيس آه ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور آيادن او الله سبحانه وتعالى كبلان قاضي إن او اهيلنا يقفكي لوحد قدبو أولا ظلميو دقال كهرتي قار كميت أهدتك أيا وحا أي بلابين إن أي ديدان لدقالان كتتارك أياقو راه يسيدان أولا دقالا مينا تتارك أياقو موجينا يا إسلامك تانين وحا أي أهد حقيقة جرتي أو مدحوينها تتارك ka xilliga Maxamuud Qazaan waxa uu muujinayay islaamka balse waxa uu hoosta ka waday dulmi iyo xad gudub iyo boob uu u geysanayay muslimiinta kumana dhaqmeynin kitaabka Alla subhanahu wa ta'ala balse waxa uu ku dhaqmayay kitaabka awowgi Jankiis Khan ee Yasiq Ibn Taymiyyah ayaa dadka iyaga ah u cadeeyay in tataarku ayna ahayn muslimiin ayna la mid yihiin khawaarijti ku soo baxay Cali ibn Abi Talib iyo Muawiya ibn Abi Sufyan Allah ka raali noqdee ee in la dagaalanka tataarka waajib yahay maxaa yeelay waxa ay banaysteen dhiga muslimiinta oo mana ilaalin qaraabo iyo balantoona waxa uuna yiri Ibn Taymiyyah oraahdiisa caanka ah idaa ra'aytumuni fi janibi tatar wa ala ra'si al-mus'haf faqtuluni hadii aad igu aragtaan dhanka tatarka madaxana uu ii saaran yahay mus'haf idila asagoo ula jeeday kama mid noqon dooni tatarka kumana uusan kaaftoomin Ibn Taymiyyah sidaas balse dagaalka ayuu qod ka galay iyadoo ay la socdeen koox culimada kamid ah dagaalka ayaa socday saddex maalmood
maalin oo aad u kulul. Horaantii dagaalka Tataarka ayaa awood u yeeshay in ay ka guuleystaan muslimiinta, balse muslimiinta ayaa dib u habeeyay safafkooda, dibna u soo ceshaday awooddooda. Waxaa dib loo jebiyey Tataarka, lagana kala dhigay mid la dilay iyo mid la qafaashtay oo la xiray, waxaana guul weyn gaaray muslimiinta. Waxa uuna Allaweyna doonay in uu dagaalkani ka mid noqdo dagaalada yareeyay awoodda iyo saameynta mogoolka ku lahaayeen caalamul islaami. Maalinnimo Isniin ah, kuna beegan tahay afarta Ramadaan, ayaa waxa ay muslimiinta ka soo laabteen Kuswa, ayagoo ku sii jeeday Dimashq. Waxa ayna dadka ugu bishaareeyeen oo ku bogaadiyeen guusha ay gaareen. Maalintaa dhexdeeda ayaa Ibnu Taymiya iyo asxaabtiisa jihaadka ay isla joogeen soo galeen magaalada Dimashq. Dadka ayaana aad ugu farxay, una duceeyey, kuna bogaadiyey. Waxa uu Allaweyna ku fududeeyey labadiisa gacmood oo khayr ah. Ibnu Taymiya waxa uu soo saaray arday aad Allaweyna wax ugu taray ummadda Islaamka meel walba oo ay joogaan, xilligoodii iyo xilli kalaba. Umana baahno sheegid maxaa yeelay waa dad aad loo yaqaano caanna ah, waxaana ka mid ah Ibnul Qayyim, Imaamu Dhahabi, Ibnu Kathiir iyo kuwa kale oo badan, isagoo saameyntiisa ay soo daba jiidatay ilaa heer ay saameysay dad hadda jooga iyo kuwa quruun yar ka hor noolaa, sida Maxamed Ibnu Cabdilwahaab, Maxamed Rashiid Rida, Sadiiq Xasan Khan, Cabdulxamiid Ibnu Baadiis, Usaama Bin Laadin. Ugu dambeyntii Sheikhul Islaam Ibnu Taymiya waxaa la xiray 6 Shacbaan 726 Hijriyada, iyadoo lagu haystay mas'alada u safrida qubuuraha. Waxa uuna muujiyey Sheikhul Islaam Ibnu Taymiya farxadda ballaaran uu ku faraxsan yahay arrinkani, wuxuuna ku ictikaafay cibaado, qur'aan akhrin badan, ee in uu dib u habeeyo kutubtiisa, isagoo ku qoray muddadan gudaheed wax fara badan oo tafsiirka qur'aanka kariimka ah, isagoo sidaasoo kale bilaabay alifida kutub kale. Kadib sheegasho uu ka sheegtay mid ka mid ah qudaadda Masar, risaalo uu ku alifay xabsiga oo isaga ku radinayay, ayaa waxa uu kaga dacwooday suldaanka mamaaliigta Maxamed Ibnu Qalawuun. Waxa uuna faray suldaanka in laga qaado Ibnu Taymiya dhammaan agabka qorista, qalimaanta iyo kutubta, waxaana bataatan loo diiday in uu wax aqriyo. Waxa uu Ibnu Taymiya ku dhintay 20-kii Dilqicda sanadii 728 Hijriyada, xabsigiisa ee ku yaalay qalcadda Dimashq, isagoo da'ahaan jiray 67 sano. Waxaana u kulmay janaasadiisa khalqi fara badan, aysan ogeyn tiradooda cidan alla ahayn, waxaana lagu duugay maqbarada suufida. Inta ayaan jeclahay inaan ku soo koobo sooyaalka Sheikhul Islaam Ibnu Taymiya, ee haddii aad ka hesheen muuqaalka Sara Like, hana ilaawina inaad la wadaagtiin asxaabtiina, kuna soo biira kanaalka oo subscribe Sara. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.